بلا هبر جيلو waxaan leeyahay wiiga kan go'aankii habar jiclo si loo adkeeyo fulo dhamaanteen hadaynu nahay madaxdi halka kan ciil fiin go'aanka ku gaadhay iyo qaybaha kala duwan ee bulshada ee beelaha habar jiclo inaynu dhexda u xidhanno inaynu bilowno kampaynki ugu cuslaa oo lagu taageerayay go'aamada aynu soo saaray inay meel maraan عدي لعق لور دي سنة ما قاعد هبرت على بيع أنا ما هم من أي سنة عقاشة بيعش بهاد أنا جو قاضي ليه أن وشيدة ده أما أن شيدة ده أنا كله أنا هو حويان هل كان واحد نك تاجرينا قوان كي كسب بحي تجمع ده عيال فين مداشن أي كده واقعي أي كده واقعي بقرة ده سرادين تا جنحستة ده نجربات كا لبنتا حبر چهلو ای که گذاه وقتی ای کو تاگرتی هدیه لب کورن یه هایی هن اسبهایی سگ ای کو تاگرتی ایا نو هر کن که عده اینه نه آنها گونه کو تاگرسن نهایی هدیه لب کورن یه هایی وای دعده مر لبادی مر صدحات به من کوین لیا و حالا نشیده دان و کلنا و حویان تاگرتی مداشن کس و بحثی اسبهایی سگ ایا نو تاگرسن نهایی عدينينا قوان كذا رعني هدي لورن دورو عقل كواكي كهلاي إن ما هاي مدل كلينا ده يلدوف وادعه يلدوف كو وادعه وحيني كي جارا كو هاسي ما يدو مارين كي مسق حلولي مرودة دقي اللي مريوا كبقنا يا ذلك يو عدي سنة يا أركل مية كبقنا كلام ترى وحنو تاجر سنة هاي قوان كي كصوب هاي مدرشان إن يتاجر دي isbahay siga anagoo taageersan hadaanu nahay beesha bohod ama beesha habar jaro anagoo labeentii raacayna hore iyo guurtidii iyo cuqaashii iyo garaadadii iyo sudaamadii iyo buqoradii anagoo raacayna waxaan anagu raacsanahay isbahay siga wadani iyo ka ay kaga dhawaaqday tii sanadka waxaanu qarcinaynaa beesha walaalaheena ee garxajis iya ninka gorgorka hareere cadee siyaasiga master ciigaal iyo master siilaay halka kaga haday labadaas aanu dhisaynaa ayaanu anaga marka laga reebo een ganacsato iyo boqorka mooye intayada kale ee beesha bohod cuqaal jiifaf ganacsato maqnayn ayaanu maanta waxaanu ku dhawaaqnay anaga aan kala hadlahay beesha boho faarax inaanu go'aankii anana qaadanay oo fadhida oo taageero mug iyo miisaan leh la garab taagan xisbiga wadani iyo isbaahaysiga maxamuud xaashi cabdi anaga hadaanu reer ka nahay waa guriga abu sufyaano waxa guriga abu sufyaano wixii kale waa aamin anaga mar hadii boqorku meel ku dhawaaqo xildhibaan kule la joogo waa noogu dhantay cidoon lay horta hadal naga sugin baahana halka labadaas ku gudoomayna boqorku ku gudoomiyo waa dhaqanka la ku yaqiinay soo jireena ilaa wayaashayo wax khilaaf iyo halkaas reerku loogu ducayaado ilaahayna khayrka waan nagu siiya hadalka badin ma ayaan waxaanu taageeray halkan wiil lagaga dhawaaqay magaca habar jiclo taageerada wadani iyo ka ayaan anigu mabda'iga taageersanahay kuna dhawaaqay halkan waxaanu ku qabatay beesha bohod maanta shirkan u qabatay hal qodob ay u qabatay qodobkaasi waxa weeyaan in beesha bohod taageerto markay wadatashi badan samaysay qurbajoogeeda iyo qolqoljoogeeda iyo madax dhaqameedkeeda markay wadatashi badan samaysay beesha bohod waxay maanta halkan baa ku soo saartay inay taageerto go'aamadii ka soo baxay shirkii lagu qabtay ceelaf weyn ee isbeddel doonka kaasoo ahaa in la taageero go'aamadii ka soo baxay guddiga habar jiclo kaasoo ahaa in la soo saaro musharaxa cabdiraxmaan ciro iyo xisbiga kaah oo uu hogaaminayo maxamuud xaashi cabdi isagoo uu hogaaminayo boqor ismaan ow maxamuud buurmadow waxaanu taageeray oo maanta si mugleyo miisaan la u muujinaynaa inaanu taageeranahay go'aankaana qaadanay anigu harina waa weyno waxaan ka yidhi xafladii kaa labeentii habar jeclo go'aankii ay qaadatay ee ay ku baahaysay gurigan
Soomaaliland qaadaa dhigaysay kaasaanu qaadanay si mugu iyo miisaan leeyadoo aan maanta baa faarax intii laga xulay ay halkan joogto madashan waxaanu qaadanay ka inay taageersan tahay xisbiga wadani iyo ururka ka maalintii dhaweyd ee u lahaa xafladdana waa ka hadalado annana waa taageeran galabtuna waxaanu caddaynaynaa oo shaaca ka qaadaynaa annagoo aqalkii boqorka boqor cismaan buurmada u joogna labeentii bahood iyo waxgaradkii bahoodna dhammaan ay isugu yimaadeen oo fadhiyaan waxaanu taageeraynaa oo aanu caddaynaynaa inuu taageersannahay labadii xisbi isbahaysi labadii isbahaysiga ahaa xisbigii wadani iyo ururkii ka ah waan ku qasbannahay warjif habartii ku gowracay wixii boqorku ku dhawaaqo inaanu annaguna taageero waanu taageersannahay beeshuna go'aankii halkan ka baxay ee boqorka iyo beesha habar jeclo ay qaadatay baanu la qaadanay waana soo dhoweynaa waxaanu anigoo ku hadlayaa afka dhallinyarada beesha bahood dal iyo dabad meel kastay joogaan waxaanu taageersannahay go'aankii ka soo baxay guddidii habar jeclo iyo boqor cismaan maxamuud buurmadow ee lagu dhisayey musharaxa cabdiraxmaan cirro iyo urur siyaasadeedka ka ah waanu taageersannahay waa soo dhoweynaynaa waa kula shaqaynaynaa in haddii aanu nahay beesha baha faarax in aanu qaadanay go'aankii lagaga dhawaaqay gurigan aanu joogno ee boqor buurmadow ee beesha habar jeclo ee lagu ballamay in la soo saaro sannadka la soo saaro xusbiga wadani cabdiraxmaan cabdulaahi cirro iyo ururka ka ah in lagu soo saaro ayaanu halka kan isugu nimi oo beeshu ay qaadatay aad iyo aad baan u salaamayaa anigoo ah guddoomiyaha dhallinyarada bahood ahna naaimkii suldaanka bahood waxaan aad u salaamayaa dhammaan inta halka fadhida iyo inta naga maqanba waxaana soo dhoweynayaa go'aamadii ay soo jeediyeen salaadiinta habar jeclo ay halkaga dhawaaqday ee boqorku hoggaaminayey aad iyo aad baan u soo dhoweynaynaa waxaan jeclahay inaan laba arrimood bogaadiyo waxaan bogaadinayaa shirkii beelaha habar jeclo ay ku qaateen hadday tahay salaadiin cuqaal jiif caaqilo iyo guddida guud ee beelaha habar jeclo ganacsato aqoonyahan xildhibaano xildhibaanada uu hogaaminayay guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee golaha wakiilada iyo dhammaan xildhibaanadii beelaha habar jeclo oo halkan iyaguna shirka ka qayb galay shirkii midaysnaa ee beesha ku midaysnayd ay la qabtay ayaanu marka hore maadaama nahay beeshii gurigeeda lagu qabtay shirkaasaanu bogaadinaynaa u hambalyaynaynaa u mahadnaqaynaa waqtigii ay geliyeen iyo taraagga ay u soo galeen shirkaa dadkii ummaddii caawa waxaan jeclaa inaan halkan uga mahadnaqo waxaan u mahadnaqayaa oo kale guddidii nabadaynta ee ceelifweyn muddada dheer u fadhiday oo guddoomiyaha ka ahaa suldaan maxamuud xaaji xuseen iyo suldaan cadegude iyo xidhayaashii labada qaybood ee labada beelood ee walaalaha oo maanta si aas afgarada howlihii ay hayeen iyo is soo dhoweyn iyo islaabxaadhasho iyo iscafi ah lagu dhameeyey go'aamana ku soo baxeen labadii beeloodna ay go'aankii qaateen somalilan waxaan leeyahay warkaa farxadda leh annana way isugu hambalyeynaynaa somalilanna waan ugu hambalyeynaynaa nabadda ceelifayn oo meel fiican maanta ku soo hayatay hadal kale odhan maayo maalmahan maan hadlin miidiyana kama hadlin beelaha habar jeclo waxaan leeyahay wiiga kan go'aankii habar jeclo si loo adkeeyo u fulo dhammaanteen haddaynu nahay madaxdii halka kan ceelifweyn go'aanka ku gaadhay iyo qaybaha kala duwan ee bulshada ee beelaha habar jeclo inaynu dhexda u xidhanno inaynu bilowno kaambaynkii ugu cuslaa oo lagu taageerayay go'aamada aynu soo saaray inay meel maraan ciddii lacag la ordaysaana magaca habar jeclo beecna maaha mana iibsano
waxaan kulan talin lahaa lacagtooda inaanay iska khasaareen ee ay dana kale ku qabsadaan ay doonayaan inay go'aanka habar jecel ku leexleexiyaan waxaan leeyahay go'aankaasi uu meel maray habar jecelna waxa lagu yaqaanay gobnimo iyo midnimo iyo go'aankeeda ay fuliso iyo umada cidii ay u ballan qaado ay waxay u ballan qaaday aanay ku beenoobin waxaan leeyahay ballan qaadkaasi uu fulayaa sharaf bayna noo tahay ee taasi waa taa maalmaha waxaan ku arkay media boqorkii boosaas uu ka dhoofaya oo uu cararay oo waran baa loo jaray sayid kamal aberi qolo sayidkii baa dhintay sayid maxamed abdullah xasan watay ku dhaantay inay indhibay wadaadkii dhulka waan ka soo fuuri jiray dhowr anoo maqaanay buu marka war meel lama qaban waana joogaa kampaynkii layga bartay iyo dhawaaqii siyaasadii laygu bartay iyo taageerada go'aanka ah beeshu qaadato inaan dhexda u xidho wiiganaanu bilaabaynaa cid walibana ha u diyaar garowdo cabsiina ma jirto belana ma jirto kampayn nabada oo salmi ah oo haddii allaba leeyahay aanu dhexda u xidhanayno waanu tuulo kasta istaagayno waanu dadkayaga ka shaqaynayno oo aanu go'aanka ku fulinayno 14 casha haray 14 casha Soomaaliland guul baan u rajaynayaa isbeddel baan u rajaynayaa.